بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا حاجة هذا هو محسنتين سي تي بلاس صومالي هنا يقع سوتين برنامج كان فوت مغميري وحي أفر بقولي صدن يو شم كيلومتر دنك وقوي كحيتا مقالة إدمنتون ومقالة شدال كلاقا قضا ألبرتا أما اللوية كان أويلسان وحانو كنول قومية ذاك لدوان وحافوت مغميري لا أساسي مي لحدة يكون سجال بقول أفرتني تضوا وحال مجال أهان لو أكون صدي سبتمبر كودي ذا كون سجال بقول سيتي تنكي أنا إسهان وحال الله مجال دان فوت ماك ترى ذا ضد كونول وتضاتني سيتي تكون سدح بقول سيتي تني لبا وتركوب كل سمي لو كون يشني توكي واحد تركوبة وصومالي دلو سمي مجرتو بلسة مركات دات كور وريستيت أو سومالي دو كنول مقالة دان فوت مغميري قيس أهان دات كوحي كوكي ياسان لمي قاري سومالي دو كنول إلا سيدح كون وقوف بلسة مجرطة تركوب رسمي مركي لو فيريو معيشة أهان سيدة مقالوين كووين كالجري أدمتون وحيار ويكا قالي سنتهاي وحان يالا ماشي كتالة magaaladan iyo inay tirada dadku ku noolna ay kooban yihiin marka dadka businessyada leh qiimaha wax yar ku daraan marka inkastoo maciishadeeda qaali xadhaafnayeen marka loo barbardhigo tuulooyinka qaar oo sida Brooks ama Medicine Hat marka Fatuma Mary waxa dhihi karaa nolol ahaan meel xun maahan waa meel da shaqo haystid aad ku noolaan kartid weli Soomaali badan ayaa ka shaqeysa oo shaqo ama ku nool oo halkan ka shaqeeya ama kuwa waxa jira magaalooyin kale ka dhaw ka imaado oo soo shaqo doonta halkan inta badan Soomaalidu waxay ka shaqeeyaan magaalada banaankeeda ama saayidka oo hal waxa loo yaqaan oo meesha shidaalka laga qodo ama oil sandka marka Albert markii la hawo meesha inta badan Soomaalida shaqeysata ay ku nool yihiin fursadaha magaalada way yar yihiin oo magaalada laakiin magaalada banaankeeda shaqooyin badan aan jiro wax Soomaali community oo ka jira Fort Magmere waqti hadar ka ma jiro taasina moogi sababta ku dhacday waxaan rajaynayaa maalin in Soomaalidu ku nool magaaladan ay community sameystaan taasoo caawin karta dadka cusub oo shaqo raadiska ah iyo u dooda danaha Soomaalida ku nool magaaladan. Magaaladan inta badan haddaad ku cusub tahay ama ugu soo guurtay dadka cusub tahay waa shaqooyin waa la heli karaa balse waa inaad ka mid tahay ururada shaqaalaha ama waxa loo yaqaan unionka haddaad rabtid inaad ka shaqeysid saayidadka iyo meelaha shidaalka laga qodo waa muhiim inta badan shaqooyinka unionada ayaka haasta marka waan la soo gali karaa haddaad raadisid inaad isku didid inaad soo gashid taas muhiim ah qofkii magaalada ka shaqeynayna waa inuu rasmi la habeeyaa ama soo habeystaa kadibna isaga inuu shaqooyinka raadsaday noqone haduu khibrad leeyahayna marka waa heli kartaa sidoo kale inta badan Soomaalida halkii ku amaanan yihiin waa dad iscaawiya dadku cusub tahay isku day inaad dadkii kaasoo horeeyay ama qof haddaa ka taqaanid ama dad kaasoo horeeyay inaad la sheekaysatid inta badan warbixinada waa isla wadaagnaa waxay ka caawin karaan dadkana kaasoo horeeyay wax badanay ka caawin karaan oo khibrad u leeyihiin marka ku dadaal inaad connection ama xiriir samaysatid tan kale marka cusub tahayna magaalo kastaba dulqaad u baahan tahay insha Allah waxa rajaynaa inay ku fudaan doonto inaad magaalo samaysatid oo ku noolaatid magaaladan.